taliska booliska degmada Guracel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gacanta ku dhigeen Hibe Maxamed Xasan oo dhawaan laga waayay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hibo ayaa taliska booliska waxa ay ka qabteen bar control iyagoo xilligaasi baaritaan guud ay sameynayeen taliskana ay soo gaartay in Hibe Maxamed Xasan la la'yahay Jaamic Cirib halka ay dhigtay. Taliyaha saldhigga degmada Guracel Dhamme Cismaan Cali Huday oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Guracel ayaa waxa uu ka warbixiyey baaritaanadii ay sameeyeen taliska booliska degmada Guracel waxyaabaha ka soo baxay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Ayaan saakay 5 saac iyo 4 ayaan gacanta ku soo dhignay. Markii aan gacanta ku dhignay baaritaan badan kadib waxaan ku guuleysanay Hibo in aan baaritaankii ay noogu cadayso in cid soo aftuubtay aysan jirinin oo ay xamar iyadoo xor ah ay ka soo tagtay soona aatay Guracel oo ay tagan yihiin dad familkeeda ah. Hibo waxay gaariga ka soo raacday magaalada Muqdisho iskoyska Baar Ubax Caamir Cismaan Macalin waaye Caamir Cismaan Macalin marka lacag $50 ay bixday halkaasay gaariga ka soo raacday sidaas ayay ku timid degmada Guracel. Baaritaankiina waxay noogu cadaysay inaysan jirinin bataatanba in cid soo aftuubtay oo aftuub ku soo wadatay inaysan jirinin cid aftuubtay iyadoo xor ahayd halkana ay famil uga soo tagtay xoogaa barbaleem jira halkana ay maaragtay famil u soo aaday iyo barasho intaas ayay noo cadayday. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ehladoodii ahalkii ay maaragtay kasoo jeetay iyo waalidkiiba inaan u cadayno in gabadhiina nabad qabto sidaasna ay ku timid ayaan rabnaa inaan u cadayno. Waxaan rabaa halkaas inaan kusoo kaabiyo waxba inaan kusii dheeraado ma rabo. Hibe Maxamed Xasan oo ah gabadha la weysanaa ayaa la hadashay warbaahinta waxayna sheegtay in wax afduub ah ama dhibaato aan loo geysan si cadna ay uga soo baxday magaalada Muqdisho iyadoo ku sii jeeday degmada Guracel ee gobolka Galgaduud halkaasi oo ay sheegtay inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah waalidiinteeda. Waa soo baxay, marka soo baxay gaariga soo raacay istareeto Guracel imaaday. Ani hooyadeen weligeen xiriir dagaalna ma dhex marin, waa dhaamoo way dhacday. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdishakuur Indhaceel oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in degmada Guracel ay hooy iyo gabaad midna u ahayn in dad baxsad ah ay soo gaaraan. Degmada Guracel, maamulka degmada Guracel iyo saraakiisha amniga iyo ciidankuba waxay ku mashquulsanaayeen sidii mataqaanaa in amniga loo xaqiijin lahay isla markaana muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xorriyad ugu mar lahay degmada Guracel iyo mataqaanaa laamigaasi bulshadu ay ku safarto. Degmada Guracel waxaan leenahay way badqabtaa, way wanaagsan tahay, amni ahaan waa la isku halayn karaa. Dadka baraha bulshada ku qoraya Guracel baa gabar loo afduubtay, waxaan xaqiijinaynaa Guracelna gabar loo afduuban loona afduuba karin loona afduuba doonin hadda kadib inta ciidamada booliiska degmada Guracel iyo ciidamada nabad sugidda iyo maamulka degmadu ay nool yihiin isla markaana ay ka shaqeynayaan sugidda amniga. Waa mahadsantahay. Taliska booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada Guracel oo iskaashanaya ayaa baaritaan qoto dheer ay sameeyeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen Hibe Maxamed Xasan oo si dhow maalaysi ah uga soo baxday qoyskeeda maantana lagu qabtay degmada Guracel ee gobolka Galgaduud.